The man Martida Sharaf Thale Yadaliyar tha yadduwayna meesha isugu yimid waan salaamayaa aa waxaan kaga qayb gali doonaa heesahaygu baad iga barateen heesana anigu lahayn laakiin fanaanad aan jecelahay ay qaado oo idinkuna wada garanaysaa sababtan taa u qaadaya waxa weeye yeddadu waa weyn oo waxa ku jira meesha heesihii hore uun dhegaysan jiray marka sidaa darteed baan u qaaday waa mahadsantihiin
perishan hab sama